علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند كسو دوا دوارك صباحنما علن سيد ميديا وصباحنما أربعة خطب حساسي أي نصو صعدو فضلا نلا تشوك حوق حساسي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو أمر حوق جنسي يي أمي صوم أدمس كهر دورة شادة قدونك بارلمانك فدرالك صوماليا إسلام مركاسينا قرال حساسي صو ساري سيدوك لمدح ويني هوري صوماليا محمد عبدالله فرماجو أو كجوابي أمر كي أو روبلي سيي أدمس إسلام مركاسينا أسنا أو صو ساري قرال لد كو قرال كي كصوبحي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي مدح وينها جبلان أحمد مدوبي أو دقنين علو سيي فرماجو aan ku horay rais wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ku amray ciidamada admis in ay degdeg ula wareegaan amniga teendada afisyon ee ka hor doorashada gudoonka golaha shacabka ee maanta dhacaysa anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhameystirka doorashada waxaan farayaa ciidamada nabad ilaalinta admis in ay degdeg ula wareegaan amniga teendada afisyon ee si aan u taabagelino doorashada gudoonka baarlamaanka uguna diyaar garowna doorashada madaxweynaha bisha soo socota ayuu Roble ku yiri qoraalka uu soo saaray hoggaamiyaha admis waxay si dhow ula shaqeyn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradda amniga sidoo kale wasaaradda gaashaaniga iyo waliba gudoonka baarlamaanka ayuu yiri Roble sidaas daraaddeed liiska xildhibaanada galaya teendada afisyon ee waxaa soo gudbinaya gudoomiyaha kumeelgaarka ah kadibna waxaa hubinaya oo admis u gudbinaya xafiiskayga ayuu yiri talaabada uu qaaday Roble ayaa imaaneysa ayada oo laga cabsi qabo in maanta la carqaladeeyo doorashada gudoonka golaha shacabka ayada oo ay jiraan warar sheegaya in fila Soomaaliya ay wado qorsho noocaas oo kale ahi gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada gudoonka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in xarunta golaha shacabka ee fila Hargeysa uu xirtay taliyaha booliiska Soomaaliyeed gudoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in taliye Xijaar uu ku amray inaysan xarunta fila Hargeysa ku shaqeyn karin xilli markii hore ay wajahayeen culeyso dhanka amniga ahi si kastaba ha ahaatee amar xooggan ayuu bixiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale farmaajo oo taaka u dhigay amarkii ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Roble madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay howlgalka admis wuxuu ku shaqeynayaa habraaca amniga doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen madasha wada tashiga qaran qoraalka ayaa lagu yiri madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday markuu arkay dhacdooyinkii u dambeeyey ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo baahida loo qabo dhammaystirka doorashada gudoonka golaha shacabka wuxuu madaxweynuhu adkaynayaa qodobada soo socda kow sida ku cad habraacyadii ay ku heshiiyeen madasha wada tashiga qaran guddiga amniga doorashada oo uu gudoomiye u yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka sidaas daraaddeed howlgalka admis wuxuu ku shaqeynayaa hannaanka u degsan amniga doorashooyinka oo uu hormuud u yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed labo golaha shacabka waa hay-ad astaan u ah matalaadda iyo madaxbannaanida shacabka Soomaaliyeed amniga xarumaha ay ku shaqeynayaan waxaa mas-uul ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed saddex howlgalka admis wuxuu gacan siinayaa ciidamada qalabka sidaasida iyaga oo iskaashi wada shaqeyn la leh ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah hoggaanka arrimaha amniga doorashooyinka afar howlgalka admis wuxuu ku shaqeynayaa habraaca amniga doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen madasha wada tashiga qaran umana hoggaansami karaan amar ka soo baxay hal xafiis oo aanan awood u lahayn inuu farageliyo howlaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya shan madaxweynuhu wuxuu adkaynayaa in la dardargeliyo doorashada gudoonka golaha shacabka wuxuuna ka digayaa falalka lidiga ku ah heshiiskii 17 Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay madashu ku heshiiyeen lix sida ku cad wareegtadii uu madaxweynuhu 22-kii Abriil 2022 ka soo saaray doorashooyinka isbarbar socda ee gobolka Gedo xildhibaanada lagu soo doortay degmooyinka Garbaheer iyo Ceelwaaq kama qaybgeli karaan doorashada iyada oo aanan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wada tashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar 2020-kii ama uusan baarlamaanka 17-aad soo saarin sharci wax ka bedelaya xeerkii baarlamaankii 17-aad labadiisa aqal ay horay u wada saxiixdeen ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkii ka soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay qorshaha madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo ku carqaladeynayo doorashooyinka dalka ka socota Axmed Madobe ayaa sheegay in ficiladii u dambeeyey weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka oo ka qaybgalayay munaasabada dhaarinta xildhibaanada ka tirsanaa golaha shacabka oo lagu soo doortay Jubbaland sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa ku goodiyey in lagula xisaabtami doono saraakiishii amniga ee fulinaysay
amarada sharci darada aha ee kasoo baxay madaxweynaha xilligii soo dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo kuwaasi oo lagu fashilinay doorashooyinka gabagabada maraya madaxweynaha hore soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo waa inuu carqaladeynta ka daayaa doorashooyinka gabagabada maraya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya gudoomiye cabdirasaaq oo faahfaahin ka bixiyey wixii ka dhacay filaa hargeysa isla markaasina waxa uu sheegay in gebi ahaanba xaruntii quful weyn lagu xirtay lana hortaagay ciidamo aad u fara badan taliye xijaar oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta filaa hargeysa midowga musharaxiinta mucaaradka oo guusha cabdixaanshi si weyn u soo dhoweeyey aan ku horreeyay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa markii u horreysay shaaciyey in xarunta golaha shacabka ee filaa hargeysa uu ka xirtay taliyaha booliiska soomaaliyeed gudoomiyaha ayaa sheegay in taliye xijaar uu ku amray inaysan xarunta filaa hargeysa ku shaqayn karin xilli markii hore ay wajaheen culaysyo dhanka amniga ah iyo ku shaqaynta xaruntaasi guddi ahaan maalmihii hore waa u adkaysannay oo waa ku shaqayn jirnay xarunta filaa hargeysa ee baarlamaanka soomaaliya innaga oo og inaan amnigeena uu khatar ku sugan yahay markii horeba ma qabin in lagu shaqeeyo xarunta filaa hargeysa waxay ku dhex taallaa fila soomaaliya waa og tahay aragtida ay ka qabaan doorashada inay ka dhacdo dalka waxaa markii dambe go'aan ku qaadanay in halkaas doorasho ka dhicin ayuu yidhi gudoomiye cabdirasaaq sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in taliye xijaar uu amro in la xiro xarunta baarlamaanka ee filaa hargeysa taasi oo la fahamsan yahay inay gadaal ka riixayso fila soomaaliya waxaan ku shaqaynaynaa meelo kale hadda ma rabo inaan sheego sababo la xidhiira amniga dartiis waxaa diyaarsan meelo kale oo aan ku shaqayno ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiye cabdirasaaq ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladaha amni ee isa soo taraya xilli loo ballansan yahay doorashada guddoonka golaha shacabka oo ay hawsheeda wadaan dhowaan unbay ahayd markii gudoomiye cabdirasaaq uu shaaciyey in doorashada guddoonka golaha shacabka laga beddelay halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta filaa hargeysa loona beddelay howlkii afisyone gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee xarunta ay ka dhaceen falal amni darro ah sida hoobiyaal lagu soo tuuray dhismaha filaa hargeysa xilli uu socday kulanka baarlamaanka iyo shalay oo ay ugu dambaysay oo ay xabad ku dhacday qaboojiyihii halkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa horay u dalbaday in doorashada guddoonka golaha shacabka lagu qabto xerada afisyone iyagoo xusay in ammaanka filaa hargeysa aanan laysku hadlayn karin doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa loo ballansan yahay inay dhacdo maalinta birita ah oo ku beegan 27 bisha abriil iyada oo maanta lagu kala baxay golaha aqalka sare ee federaalka soomaaliya niyad jabkii iyo guuldarradii ugu weyneed waxa ay sugaysaa birito madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo marka loogu guulaysto gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa dhinaca kale taliye xijaar oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta filaa hargeysa taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka sarreeya gaas cabdi xasan maxamed xijaar eedo loo jeediyey ciidanka booliiska soomaaliyeed waxa uu war-saxaafadeed soo saaray taliye xijaar hoosta ka xariiqay inay hor istaageen shaqo ka socotay xarunta filaa hargeysa taliye xijaar ayaa dhanka kale been abuur ku sheegay inay shalay gudoomiye dhabanacad u diideen inuu galo teendhada afisyone ee magaalada muqdisho isla markaasina waxa uu sheegay arrintaasi waa waxba kama jiraan waxaan rajaynaynaa in si nabad ah allah noogu dhammayn doono howlaha qaran ee ugu horreeyaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo midda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan mar kale shacabka soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa xasiloonida iyo amniga dalka ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta iyo wadajirka ayuu yidhi dhanka kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray doorashada guddoonka aqalka sare waxayna hambalyo u direen cabdixaanshi cabdullaahi oo mar kale loo doortay gudoomiyaha golaha ee 4 sano ee soo socoto midowga musharaxiinta wuxuu hambalyo u dirayaa senator cabdixaanshi cabdullaahi oo ku guulaystay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka musharaxiinta madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in cabdixaanshi uu udub dhexaad u ahaa halgankii looga yimid muddo kororsigii 2 sano ee farmaajo golaha ayaa u rajeeyay cabdixaanshi in howlaha loo igmaday uu u guto si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta qaranka cabdixaanshi cabdullaahi ayaa ku soo baxay 28 cod halka musharax salaad axmed jaamac oo ku xigay uu helay 24 cod halka wasiirka warfaafinta dubba oo helay 2 cod oo keliya cabdixaanshi ayaa mar kale 4 sano ee soo socota hogaaminaya golaha aqalka sare ee soomaaliya isaga oo 5 sano lasoo dhaafayay ahaa gudoomiyaha golaha ninkan oo ka mid ah rugcadaayaasha siyaasadeed ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee uu horay ula galay fila soomaaliya gaar ahaan madaxweyne
madaxweynaha mudaxeedkiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo niyad jabka iyo in uu quusto madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo gebi ahaanba tiimfilla soomaaliya oo ugu horeeyo fahad yaasiin birinta marka loogu guulaysto guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka markaas filla soomaaliya waxay diyaarsanaysaa boorsayaashooda in ay ka rartaan filla soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka